الدنيا وكدونيو مدحونا كحجيك جمهورية الصومالي لان يوزير كحجيك وزارة ورفاف انت لابدو بقى واحد نحفظ بيان مدل عدالة الدفرو قده هيدا نوى نخشيك نسعافة نوى تكار كدون تان امك هنسين عدالة الدفرو او ان معنى لهين الى انو قرن كيجا يدد كيجا اوهر سيدنو وان ديدنا وان نخصو بحنا وحنو شاك ان حكومة الصومالي لان هي حاليا انو قد ديقني مصبيحي يا حكومة الصومالي لان هذا الكي أنو شاك انو كو برامي لابا قرب قربا دورته هل خي كون دكتاد لاد هاي مناها محوها ان كو قصو تيديني حكومة الصومالي لان احساب تقرق الصومالي لان عدوال بوان نو شاكني شركاس انو افتوبيني هاي هل كو مرا يوان نو شاكني ما تنا الى انو دح جوقنا مدال عدالة دفو وانو يساق صبحنو ayaan ku aan ku gaarnay shirkanka waxa uu qabtay gudoomiyaha kalaada gudoomiyaha saasan cadeynana xubnaha kalena waa ka hadlayaan ee war madaxweyne ku xigeenka aniga aan ku saalan waxa uu ku leeyahay madaxweyne ku xigeen shirkan cadaalad ma aha dadka arwaa samaystay ka soo dhexka sayliixii iyo wasiir ku xigeen ka isna fadhiyaan u sheegay madashaas in klaaba ka socda madal cad dhex loo yahay ma aha saxaafada majority geega waa laga afduubay هيرلي ما قبسنا يسا لما شعبي قال هيسو مالا سيكو قدر مدعوين انا واحد لي مدعوين مدعوين كو عيين كا قاعد في المسحه فت كدع كو دي سغا كلام كا كلا صعبا هذه قالوا مدعوين كاسو كنا قال مدعوين كو عيين كا جي با في المدا ودا او دا فدي شركه مدعوين نغا قبو هذه ما انت واحد قبن كره بالله تفضل ان شركاسي انا ما شايف نشي افتبي هي ان شي العدار دره ان شي شبن كو جيره ما أنت واحد عدا تم ذاك الجين كي أسمال لان على أبناء زرعي ولا حكومة لو قبسة وقبسة شريم هذا حركة رضا ما أنت هو كبير كرب صحافة كمدة وقعان عدا الدراء وقعان في الدار مضاي واحد كبير كرب صحافة واحد عفرا أي ما تدو دو ما الكتبي أو الفضل اللي قاعد أقوله وحلا نمحي الجين كي يينا صار مصاب أبسبة مصبي عبدي أي كد يا يا رجع ودعوني أر عن صحافة دهين ومركليش من ليا شوف أورك أيام كذا صحافة الصومالي يعني ما أنت أورك هم بده يكونوا كبيجين كيو سير كبيجين كيو وسارة ورفافين تاعك سو قريب كلا وأور أيه ناس ما يسكت جوا كده بس لما ركانا لو قورع أيه من ليا شو صحافة الصومالي ده عبد الحنتوس فوق تيجي بده يكونوا كبيجين كيو سير كيو سارة ورفافين تاعك سو قريب ما هو وش هاي إنه كرب كرري هاي شيل خاص وانا عندي عدد هاي بدينا يجيبوا كده هاي كده خد هلا باس مدحوين كوبيجيك هذا عبد عيد أفني سوى كابتن والعكوري مدحوين كوبيجيك شير كاس أم بكري صحافة دي تبي تبي تقول فرد ملكي لا ياشي أرضم بال لكن شير كوتها واحد مدحوين تمرد الصومالي الآن حسبي هذا معارك يا هاي ذا مال جلية صول شو أنا شو قلنا إنه شير كاس تي صول سمي مدحوين كوبيجيك هي وسيد كوبيجيك هو سعرته ورفافين تو بسم الله الرحمن الرحيم قرب كان يقول قرب كبد بعدها أورك الصحفيين الصوماليين صورتها هل كان واحد كسر هذا شير حارانا وريوح الله قد دورتي قل مجو دوميها إن كحلو كذا ما ذي يحمها بوركا waxaan rabaa inaan mar labaad soo noqdaan shan saddex sano imi kala soo dhaafay wuxuu aqoonsho in wax ka bedel iyo horumar lagu sameeyo inamada xirfadlayaasha warbaahinta timid dhicin qawaaniinta soolajay iyo xeerarka dalku yeelana ma ixtiraami runtii waan ku cambaareen in madaxda madasha fadhida waan ku wargelinay madaxweyne kuxigeenka meesha fadhiya iyo wasiirka kuxigeenka saxaafadda somaliland halka waxaan doonayaa inaan ka sheegno shaygu waxa weeye hay'adaha fanka ama dhaqaalaha ka taageera urka soorja qoraal la waan sii diri doonaa insha allah fariimaha emailka
hay'adaha ay wadashaqeynta leeyihiin qoraal baanu gaadhsiin doonaa. Qoraalkaasi wuxuu yahay qoraalkaasi dhaqaale ah bixisaan yaanu noqonin mid lagu kala jabiyo warbaahinta ka howlgasha Soomaaliland, hadday fadlayaal yihiin iyo hadday masuushno warbaahineed yihiin oo dhaqaale yaanu noqonin mid lagu faquuqo xirfadlayaasha warbaahinta Soomaaliland, dhaqaalihiinu yaanu noqonin mid xuquuqda wariyaasha ka dhaca, yaanu noqonin dhaqaale ah bixisaan mid lagu dhaawacayo innamada xaqa u leh inay wax doortaan iyagana la doorto. Marka waxaanu leenahay dhaqaalaha bixinaysaan fariimaha aan idin soo gudbin doonana waa kala socon doontaan oo emailada idin soo gudbin doonaa qoraallada ilaa inta laga heshiiniyana waxaan dilay dhaqaalaha aan bixisaan joojiya. Asalaamu calaykum waxaan fariin kala farayaa saaxiibada iyada aanaan la'aantood socon karin ee gobollada Soomaaliland. Habeenka dhaweedna ka hadlay shalayna naga taageeray, maantana dhawaaqa naga sugaya. Dhawaaqa aanu u sheegannaa waxa weeye saxaafaddii Soomaaliland ee solta laba garabba u kala jabtay garabkii kalena madaxtooyada ka qayb gashay, annaguna inaanu shir xaaraana u xalaalayno waanu diidnay, waananu ka soo horjeedsanay. Fariintaan isoo gudbinana waxa weeye halkii aad noo diritay maan idiin joognaa. Wabillaahi towfiq. bismillahi raxmaan raxiim. Abaas toob hotel baan joognaa. Waa la sheegay wixii meesha ka dhacay, xubno ka mid ah garabka baan tegey oo gudaha galay. Dagaal badan kadib oo la diidanaaba in lasoo galo meesha ciddii arrinkaa ka hadashay wax toosinaysa. In badan waxaanu isweydiinaynay guddoomiyahay xilku ka dhammaaday meesha uu awoodayay dhiirigelinta intan leeg uu ka helay meesha ay tahay, ciddan taageeraysa ee dabada ka wada ee dhinac walba dhinac taagan waxay tahay waayo kalsooni intaa leh oo meeshan boqol oo wariye diidan yihiin 80 qof kumu qabteen. Haddaanu kalsooni badan qabno tii maantay caddaatay oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland weeye waa shaksiyaadkii keliya kasoo haray xukuumaddii hore ee dhammaatay cadaalad darrada dayn badan laga ooyay. Tii uun baaru la soo noqday isagu un baana yaqaanay kala taageeridda iyo kala dhexgelitaanka iyo afaaraha waxa yaqaanay dadkii xukuumaddii xilligeedu dhammaaday dadkii ku jiray. Midkii kasoo haray ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa hawshaa ka mas-uula madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo na lagu aqoon cadaalad darro. Waxaan uga cabanaynaa waanu leenahay hawshaa cidda waday waa madaxweyne ku-xigeenkaagii inaad gacan iyo dubugelitaankeedii dub eegitaankeedii ka hadalkeedaba inaad gasho ayaanu kaa codsanaynaa. Wariyayaasha ka howlgala gobollada Soomaaliland waxaan leenahay inta Hargeysa joogta ayaa kolba dhaqdhaqaaqu sugu yahay la socotay. Aadan Cabdiciidlaa sheegay idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo aanu idiin mahad celinna hawshu waxay u dhacday sidaa ayay ku gabagabaysbatay. Waxaanu idinku baaqaynaa inaanay noqonin marnaba mid aynu sidaa kaga hadhayno, waana laysu dambeeyaa. Waxaynu way noo soconayaan ilaa daayin abidillaahi inta guddoomiyaha xaaraantii uu xalaal mid xalaala laga helay waa guddoomiye xaaraan oo dhibaato badan hore ugu yimid iminkana tii kuwada oo feertamaya. Haddii aan Abaasi Toor la baari lahayn maanta oo ciidan joog lahayn waxaan hubaa inuu hub gacmihiisa lagu heli lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hawshaas waa inoo sidaa sidaanoo wada waan daasatay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Horta hadalkii waxaa soo wadaagay hore aad ka hadlay haddaanu nahay warbaahintii gobollada siba gobolka Sanaag runtii waanu ka soo horjeednaa, waanu qaadacsannahay. Guddoomiyaha halkaa lagu dooranayaana waxna matale maaha. Waxaanuna ka dhusugi doonaa inta la qabanayo shir kale oo suushada saxda ahi ay ku xalaalgareynayso guddoomiyaha hawlgashada Soomaaliland. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan cidda wadda waa la garanayaa, cid gaaray gacanteeda ku rimaysaa, annaguna taasaanu diidanahay. Wabillahi towfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkaa halkan waxaanu xaaraana oo in yar oo farabar jirisa ay doonayaan inay ku soo doortaan in horeba waanu doonaynay inaanu qaradkii uu ka galay saxafiyiinta Soomaaliland. Halkan waxaan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo runtii aad ugu fashilmay oo aanay ahayn inuu kusoo qayb galo iyadoo uu arko warbaahintii oo ku kala qaybsan shirkan inuu gaar uga joogo, laakiin wuxuu caddaystay inuu garabka la safan yahay isagaana ka heli doona waxa uu halka ku hubo ama uu ka doonayo. Sidoo kale
waxaanu cadeynaynaa anagu horena u cadeynay anagu ah xafiintii sanaag heshiinkan uu yahay mid xaaraan ah inay jid qaldan soo jamartay inaanu kula jirin kara inaanu ka tashan doono inaanu ka sugi doono xalaasha ah ee soolshada runta ah loo dhan yahay lagaga midho dhalin doono bishanaab xaliin way nasrada billahi tawfiqe halkaa baal ka muuqdo hoteelka horta soo gunaa aad u cabdilaahi dee socod bismillaahi raxmaani raxiim haddaan nahay wariyaasha qawlkale magaalada hargeysa waxaanu aad uga xunnahay shirka xaaraanta ee maanta ka dhacay hotel ambassador magaalada hargeysa hoosdii hadalka maxamed u dhigay aruntu waxa warasaaaminto maadaama xaalada hargeysa dhexdeeda maaaaa ognahay annaga haddee xogaal waa inuu lacaga dhex meerisanayso xufiyiinta sidau ugu kala jibin lahaa ilaa xaalay uu ku hawlgalay laakiin waxaanu ogaanay inuu madaxweyne ku-xigeen gaarig ku jiro ismaan lahayn dowladan hadde ayaa qayb ku noqon doonta muuse biixin hadda siday shacab ku tuumayeen inay cadaaladdee sinaanta loo eegayay laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay hadda maxamed ku-xigeenkaagii baa kaa hoos dishay oo maanta cadaalad daradii shucubtiida soo dhex gelaysa marka waxaan leeyahay guddoomiye halkaa maanta lagu dooranaya madiba saxaafaddii soomaalina oonu maanta hargeysa anagu ka jogno oonu goboladii ay sidoo kale maanta hadlayaan oo aad ugu mahad celinayna waxaa lana shikaalka madaxweyne ka socda waa xaaraan oo mid suxufiyiinta lagu kala jabinayo waana mid dhabarjo ku ah dhammaanba suxufiyiinta soomaaliland waa mid ay shaqaalihiisi ka shaqeynaya waa aheyn ay dooranayaan anagu ma arnaa suxufiyiin meesha ay ku jiraan laakiin waxaa oranaa shaqaali ku jiraan mihinan meesha way ka maqan